helida iyo taageerayaashayda iyo saaxiibaday iyo ahalkayga waxay sidoo kale la rabo waa gaar mase aniga farmaajo inaan wada shaqeyn kar aniga farmaajo 3 sano bar wadankan jooga habeen horta ma wada shaqeyn wax kale ma aan aniga sideedaba wadankan iyo hal arrin buu ku nool yahay wax badan baan naga burburay oo khilaafaada iyo dhibaatooyin la dhaxdhaa waxa aan heshiiska ku nahay waxay tahay 4 sano inay mar doorasho dhacdo madaxweynaha day 1 warkiisa waxaan ka dhadhamiyay sidoo xukun ku sii joogi lahaa inuu rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka noo qoran madaxweynaha wuxuu iskeeg boob ka dhigtay oo wejiga ku soo dhigsaday hal qof iyo hal codan qabana amni lagama shaqeyn waa amni lagama shaqeyn waa ka horeysa jidkaas afgooyana looma bixi karo midkaas balacadna looma bixi karo registration lagama shaqeyn dad kale ma qori dowlad goboleedyadii lama hayo lacag lama hayo guddiga doorashada ka sheegay meesha uu yiri $30 million oo dollar doorashada u baahan waqti lama hayo maxay tahay sababta keenaysa inuu aniga madaxweynaha ugu qanciyo maalin walba ilaa mugta aniga ma ah jidka dadka taagan dadaa isoo dhirdo aan matalaan baarlamaanka u matalaan maxay tahay sababta keenaysa inaan ugu qanco war aan u jeedo inuu veeg yahay ku gambashay yahay inaan leena doorasho qofii codan qaban arrinkaas waxa u dilishanay maana inaad prime minister xataa hadii laga dhigo ra'iisul wasaare la shaqeeyo madaxweynaha la shaqeeyo madaxweynaha iyo aniga inaan wada shaqeyn karin asna waa ogyahay marka taas hadda aad isugu daalin